xisbiga himilo qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka mudane sheekh shariif sheekh axmed ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ugu hambalyeynayo baarlamaanka saddexaad ee maamul goboleedka jubbaland oo maanta lasoo dhammaystiray xulustiisa war-saxaafadeedka uu soo saaray xisbiga himilo qaran ayaa lagu yidhi xisbiga himilo qaran wuxuu u hambalyeynayaa baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka jubbaland oo ay xulashadiisu maanta soo gabagabeeyeen odayaasha dhaqanka jubbaland loona dhaariyey xilka lagu aaminay sidoo kale wuxuu bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka jubbaland sida uu qabo qodobka boqol iyo labaatanaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah dhismaha laamaha xeerdejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa arrimo lagu nidaamiyo dastuurada dowlad goboleedyada sidaas awgeed xisbigu wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowlada federaalk soomaaliya inay u hoggaansamaan dastuurka dalka حزب جه ملقرا وحكومة دردار ما يا برلمان كجبل لأن إني حلكوا او جوتان سيد الشرعية أوق أبو أو أي كجور تقدم تجبل لأن وقدم بينته حزب جه ملقرا وحقوسه الجيدنة يا شعب كريج جبل لأن إن أي إلى الشدان ندعم كودا أملي كودا أيه وده جركودا مع مصافح سن الشبكة التي في مقدشيها إنترنت بلاس وأذيك أي معميشو كه اللي كران إنترنت اه أو حوالي سواه اللي 8 ميجابايت سب سكن. ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah